إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى إلهي هون حريستو ويلكين فرحان محمود هذا والله يقين فرحان قرارة سرية قوت فرحان محمود هذا وحول انت ساكي أسوى كجره القل أو وقدول قادة عدو بيكوها بسدي أمدان صومالية مدادة دار أيوكو قيريو داي كل هدي دقال قلي سنة وقال قيريو نيا قفكو مركو قرى قادو دقال آدو وكو تلا قلا ينو دي مكرو مركا وحان لان نهاي تليهي بوليسك صوماليات وقرب كي قتاقين وزيرك أمنيك يا دمان بوليسك صوماليات waa isaga tacsiyeynaynaa runtii geeridaas nagu timid saakay walaalkayna ku timid naxdinta leh waxaan sidaas la mid uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan asxaabtiisii waxaan leenahay farxaan ma dhiman maxaa yeelay qofku isagoo naftiisa difaacayo isagoo dadkiisa difaacayo marka uu dhinto waa shahiid marka waxaan leenahay ilaahay jannatul firdowsa geeyo sidoo ka dhawaajinaya wasiirka shalay nabadoon qaali ah ayaa sidaas oo kale iyo dad badan marka waa garan kartiin shabaab dadkii nolosha u diideen marka noloshaas ay ummaday u diideen ayay waxay rabaan inay dadka ku gumeystaan qofka marka aad ceelka ka gubto oo aad ceelka nolosha u diido oo aad caruurta aad ka disho oo aad beeraha ka gubto ma aqaano qofkaasi waxa uu sugaayo marka dadka iska ma kicina waa la kiciyay shabaab dadka waa la noolaayeen waana la isku dhex noolaa laakiin hadda waxa gaarsiiyay inay shacabku kacaan shabaab asigaa gaarsiiyay marka cid kasta oo u gurmanayso oo shacabka masaakiinta badbaadisa ka qayb qaadanayso waxa waaye hadduu dhintana khasaare ma qabiyo sariirta korkeeda kuma dhiman waa geesi dhinta waaye runtii waxaanan leenahay ilaahay jannadii ha geeyo inta maaragtay noolna waxaa sugayso hawsha farxan oo ku dhintaa sugayso haddii ilaahay iraahdo diyaar ayaanan u wadanahay kulligeynba inaan ku wada shahiidno annagoo halkan ugu jirno inaan dadkayna ka xorayno cadowgan dul degay ee ku habsaday ee biragaatada ah lama dhihi karo waxay shalay ay sheegi jireen mabaadii ideolojiya caqiide ay sheegi jireen wax ka jiraa ma jiraan maxaa yeelay islaamkeena wuxuu leeyahay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi qofka muslimka ah ee muslimka xalaasha waa in gacantiisa afkiisa laga nabadgalaa laakiin nimaan gacantiisa afkiisa laga nabadgelaynin laguma sheegi karo muslim xalaala على كل حال آيات كرنا وحيلها هاي ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاه جهنم خالدا فيها قف مسلم ومؤمن صلاة سود كذي أي دلائل يعني مركزي كله وكل جنة تجينا حاجة كسؤال كان وحاس خوارج نقن كذا واي مركز هذا النجوم الرئيس إلا يا صحابتي سود جوجين أنت أسنوا للدلائل وإحنا ويدلائل مركز على كل حال وحنا لنا هاي شعب كسامر الواقعين يسمى فريسنن إلا إسكدول قادان خوارج تاني hantidoodii iyo naftoodiiba ku xad gudbayso labada shay oo la difaacdana ama islaamkeenu wuxuu ilaaliyaa kulliyatul khamsa waa hawaa nafta kamida maalka kamida cirdiga kamida intana waa waati waa ku tumanayaan waxay ilmo yararo masaakiin ah oo ciday dambi ka galan jirin cida gubayso dilayso iyo raashin meel loo wado dad masaakiin raashin ay wataan cida gubayso maxay taa waxay ummada soo reebayso ma dhihi kana marka dadkaasi dadkii u maqan yihiin laakiin dadkii ku maqan yihiin aan leena marka dadku waa kaceen yaan salka dhulka la dhigin ilaa shabaab meel ay ku nool intiiba joogaan haddii ilaahay iraahdo waxaa nasiib darro ah buuraha galgala niman joogo inay dadka halkan joogeen ay baad ka qaadanayaan ee halkan intay shilimaad ka qaadaan ay buurti galgala ay geynayaan baad ay geynayaan shacabka Soomaaliyeed waa nasiib darro taas ayada ana haddii ilaahay iraahdo ninka shilin ku bixiya wuxuu la mid yahay ninka xabada ku dilaayo shacabka uu la mid yahay marka cid shilin ku bixinaysana waa la xisaabtami doonaa hadii ilaahay iraado maanta tacsii aaday laakiin runtii waxaan qaadayo waxyaabo ay ku kacayaan aan qaadayso marka Allah uu naxariisto walaalkeena General Farxaan insha Allah intuu ka dhintana sabar iyo aan Allah ka siiyaan leena.